Waddanka Britain oo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan ee caalamka ayaa qaar badan oo ka mid ah bulshadooda waxa ay leeyihiin raashin wanaagsan oo caruurtooda ay siiyaan. Waddankan ayaa waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan siiba dadka sida wanaagsan wax u soo bartay oo aanan helaynin shaqooyinkii ama cilmigii ay soo barteen. Sidaasi darteeda aabba ka mid ah aabooyinka ayaa waxa uu sheegay in uu raadsaday lacagta loo yaqaano Universal Credit oo ah lacagaha ceerta ay Soomaalida u yaqaano ay dowladda waddankan Britain siiba xisbiga Conservative-ka ay horey ugu dhawaaqeen in lix banafeed oo ay bulshada waddankan Britain siyaabo kala duwan ay u qaadan jireen laga dhigay mid qura oona loo bixiyey Universal Credit. Abahan ayaa waxa uu sheegay in muddo aad u fog uu sugayo in ay dowladda lacagta u soo dirto, laakiinse ilaa haatan uusan haysanin wax lacag ah uu labada wiil u dhalay uu ku koriyo. Waxa uuna sheegay arrintaana in ay tahay mid aad u foolxun, isla markaasina waddankan Britain oo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka ay bulshadiisa ay baahi ay la ildaran yihiin. Waxa uu sheegay qabowga aadka u ba'an ee haatan waddanka ka jira in ay caruurtiisa uu u leeyahay raashin wanaagsan, dhar uu u soo iibiyo si ay kaga badbaadaan dhaxanta culus ee waddankan Britain haatan ka taagan. Universal Credit-ka ayaa waxaad moodaa in bulshada waddankan Britain siiba kuwa dhaqaalahooda uu liito ay aadi aaday ula ildaran yihiin waa marka lagu qasbo in ay soo raadsadaan lacagta noocaasi ah. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain isla markaasina u diyaar garoobaya doorashooyinka la filayo in 12 bisha December ee sanadkan 2019 ay ka dhacaan waddankan Britain ay sheegayaan, isla markaasina aad moodo inay ku soo jiidanayaan qalbiyada bulshada waddankan Britain siiba kuba dhaqaalahooda uu liito uu ka mid yahay in Universal Credit gabi ahaan ay baabi'in doonaan. Xisbiga Laybarka ee waddankan Britain oo muddooyinkii dambe diyaar garow culus ugu jira sida ay u hanan lahaayeen qalbiyada bulshada waddankan Britain ayaa maalintii shalay waxa ay soo bandhigeen qorshahooda ay doonayaan in ay qabtaan waa haddii ay ku guuleystaan doorashooyinka ka dhici doona waddankan Britain 12 December ee sanadkani 2019. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka Jeremy Corbyn ayaa maalintii shalay waxa uu soo bandhigay qorshooyin runtii aadi aad ay bulshada waddankan Britain ay u soo dhaweeyeen, laakiinse waxa taagan ma fulin doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashooyinka ka dhici doona waddankan Britain. Hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaan uu baabi'in doono Universal Credit oo ah caqabadda ugu weyn ee bulshada waddankan Britain ay haatan ay aadi aad ay kaga cabanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay lacagaha jaamacadaha ardayda ay ku dhigtaan ee sanad waliba gaaraysa 9,000 oo pound-ka lacagta waddankan Britain gabi ahaan uu baabi'in doono, ardaydana ay wax ku baran doonaan si free ah si ay maskaxdooda ay caruurta iyo waalidkaba ay u degto. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uu dhisi doono 5 shaqaale cusub oo kuwa dabka ka hortaga. Jeremy Corbyn oo markaas hadaladiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan guryo aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 150 guri, guryahaas oo ah guryaha Consulka iyo guryaha loo yaqaano Housing Association-ka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uu yareyn doono rentiga ama lacagaha guryaha lagu ijaarto ee waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu cadeeyay in ay ka go'an tahay in si free ah ay bulshada waddankan Britain ay u tagi karaan goobaha ilkaha lagu baaro. Caruurta ku nool waddankan Britain oo da'dooda ay yartahay 25 ayaa waxa uu sheegay in ay heli doonaan bus free ah si ay goobta ay doonaan ay u tagi karaan basaska iyo tareenada. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in waddankan Britain uu qof waliba oo ku nool ama guri waliba oo ku yaala waddankan Britain uu heshiis weyn uu la galay BT-da, waa shirkadda ugu weyn ee internetyada waddankan Britain, isla markaasna reeraha ay heli doonaan free broadband
oo aad iyo aad isbiidkiisu u wanaagsan yahay. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dadka da'dooda ay ka weyn tahay 70 iyo 5 sano. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka da'dooda ay ka weyn tahay 70 iyo 5 sano TV Laysan uu markaasi free u uga dhigi doono. Qorshooyinkani ayaa dadka dhaqaalaha aadka kaga hadlaa waxa ay sheegeen in ay ku kici doonto ugu yaraan 83 bilyan oo baunka lacagta waddankan Britain. Laakiinse waxay isweydinayaan halkee ayuu markaasi uu ka keeni doonaa hogaamiyaha xisbiga Labour-ka ee waddankan Britain dhaqaalaha badan oo markaasi uu ka ballan qaaday bulshada waddankan Britain. Sidoo kale xisbiga Conservative-ka ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen in canshuuro culus ay dul dhigi doonaan dadka ajnabiga ah ee doonaya in ay guryo ay ka iibsadaan waddankan Britain. Boris Johnson waa hogaamiyaha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in ay xisbigiisa Conservative-ka ay ka go'an tahay in waddankan Britain ay ka saaraan ururka midoobay ee qaaradan Europe. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsatay bulshada ku nool waddankani in ay is register gareeyaan haddii ay markaasi doonayaan in ay ka qayb galaan doorashooyinka dhici doona 12 bisha December ee sanadkan 2019, iyagoo markaasi gali kara website-ka ugu weyn ee dowladda waddankan Britain ay leedahay ee loo yaqaano government.co.uk. Hatana waa xubinteeni kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga. Kooxda Tottenham ee waddankan Ingiriiska ayaa sida aad la socotaan waxa ay saxiixdeen tababare cusub ee kubadda cagta. Tababarahan ayaa waxa uu yahay Jose Mourinho, oo dadka caalamka ku nool ay sheegayaan in uu wax weyn uu ka bedeli karo kooxda Tottenham oo ay u ciyaaraan laacibiin caan ka ah caalamka. Jose Mourinho ayaa waxa uu sheegay in uu iska sixi doono khaladaadkii hore uga dhacay, isla markaasna uu filayo in kooxda Tottenham ay ka mid noqoto kooxaha lagu tirin doono in ay ku guuleystaan koobabka badan ee ka dhaca waddankan Ingiriiska. Sidoo kale maalinta berita ayaa waxaa la filayaa inay ciyaaraha Premiership-ka ee waddankan Ingiriiska ay dib u soo laabtaan kadib markii lagu maqnaa ciyaaraha qaramada qaarada Yurub. Kooxda West Ham United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Tottenham, halka kooxda Bournemouth ay ku bixi doonaan kooxda Wolves. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Southampton, halka kooxda Brighton ay ku bixi doonaan kooxda Leicester City. Kooxda Crystal Palace ayaa waxa ay isku aadan yihiin kooxda Liverpool, halka kooxda Everton ay ku bixi doonaan kooxda Norwich. Sidoo kale kooxda Watford ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Burnley. Ciyaarta la wada sugay ee ugu dambeysa ayaa waxa ay tahay ciyaarta dhexmari doonta labada koox ee Manchester City iyo kooxda Chelsea. Maalinta Axada ayaa waxaa la filayaa inay ciyaar culus ay dhexmarto kooxaha Sheffield United iyo Manchester United. Ciyaaraha sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga oo maalin waliba Isniin ah kasoo gala telefishinka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.